Usmaan Nuur Taa Dhuuleed oo ka mid ah golihii hore ee wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug haddana ka tirsan siyaasiinta Soomaaliyeed waxa uu dhinacyada siyaasadda ee Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaali ugu baaqay inay muujiyaan dulqaad iyo dhabar adeeg oo ku saabsan sidii loo heli lahaa Galmudug ee dadkeedu u dhan yihiin oo aan lahayn murug oo aan lahayn murun iyo dood. Waxa uu si gaar ah baaq ugu jeediyay maamulkii Ahlu Sunna oo xubin ka ahaan jiray iyo sidoo kale siyaasiinta xildoonka ah ee Galmudug. Galmudug sidaa hadda marar badan ba halkan wareys ugu bixiyay Dr. Robert Sidir Bila ayaa ay socotay hawsheeda dhusrana loo fadhiyay. Dowladda Soomaaliyana isku keentay reer Galmudug dhuusa maxraab iyadoon aan ognahay inaan dadku inta badan isu gudbi karin ama aan qolo u fiiri kartaa jirin. Tuudigii la bixiyey iyo dabashintii la galay iyo raalkii socday ee brosesskii halkan laga wadeynaa aakhirkii wuxuu dhalay in la xulo baarlamaan labaatanna laga keenay niman la yiraahdo Ahlu Sunna wal Jamaaca oo Macalin Maxamuud Xurjoow u yahay. Lixdii sagaalna laga keenay beelaha baarlamaankeena wuxuu doortay shaguduun loo wada hambalyeeyey Galmudug ee halkaasii joogtaa khilaafyo aan isleeyahay waxay ku dhashaysan yihiin dana shaqsi oo dan caama ka turjumayaanna way jiraan xaqiiqdii oo aan la qarin karin. Marka Galmudug halkaasii joogtaa intaar waan ka warqabo marka baarlamaan kalena waa jiraayo ilaa hadda saddex baarlamaan iyo saddex gudoomiye iyo waxay leedahay madaxweynayaal oo bilow maanta mid ka mid la doortay. Waa intaad maqashaan maqlay waxaan rabaa inaan ku sheego baarlamaanada Galmudug ee jiraahi baarlamaanka dhusra lagu doortay 17kii bishan ayaa sharci ka ah. Waxa kale waa rabitaan shakhsi iyo wax la yiraahdo ku qatar oo gobolladan laga bartay 2017 bilowgeedii. Waa waxaan isleeyahay kuma imaan maslaxada dadka iyo talada dadka iyo wixii dadku filayeen. Marka dadka gobolladan jooga dhexan hadda dhaqan waxay u yeesheen qofka saabashaas uu damco ama uu ku fikiro ama isaga la toosnaada ama uu dadka inuu ku dhibo go'aansado inuu meel la istaago sheego dadkuna buunbuuniyaan. Laakiin baarlamaanka Galmudug oo odayaasha dhaqan kusoo xuleen laatan xubnooda ku timid si wada hadal ah oo weliba beelaha lagu qasbay oo dowladda Soomaaliya beesha caalamku odayaasha ku qasbeen dadkuna ogolaadeen ayagu xal raadinaya ayaa jira. Iswargacla oo ah gudoomiye isagii baa hadda fadhiya dadkuna ka sugayaan in madaxweyne usoo xulan hadii la haydmo. Intaan la soconana dhowr mar ayay dib u dhigeen xilligii u qabteen doorashada inay qabanayaan ayagoo xal raadinaya. Marka walaal waxyaabaha kale ee ama jira amaan meelaha kama laynahay waa waxyaabo ku qabtoma dana shaqsi iyo ujeedo gaar ah. Galmudug in ay 7 bilood dowladdu ay xoog iyo xoolaba ag dhigto ujeedada ugu weyn oo ay ka lahayd dadku waxay ku tilmaamayeen inay ku dadaalayso sidii loo heli lahaa Galmudug mid ah oo loo dhan yahay oo deegaankaas iyo dadkaas horumarintooda ka shaqeysa. Laakiin markii ugu dambeysay oo ay baarlamaanku xulistoodii dhamaatay doorashadii guddoonka baarlamaanka la galay waxaa soo baxay ifafaalo muujinaya in wixii ay isbedeleen dowladdu dan gaar ah ay ka shaqeynayso shakhsiyaad ay wadato taasi waxaa la leeyahay wixii abuurtay in Galmudug badan la helo. Ma u aragtaa sidaas? Waa maasan tahay. Horta waxaan rabaa inaan ku cadeeyo waa shaki kuma jiro dowladaha aan la jiray horaa u jireen ama hadda joogeen dadku dowladaha waxantaan sharciyeynay wataan waa la dhahaa. Waa hadda maanta bilowday ma ahan way soo jirtay 2017 aan jooga cadaado dowladda Xasan Sheekh asaaskii Galmudug waxaa lagu xadanayay inay wateen musharax tana sidoo kale lagu xadanaa. Laakiinse anigu cid ila xibil ay wataa xaqiiqii ma arag hadday jiri karto waa macquul lay dhacdo. Waxaan sidaa inaan kuu sheego waxa dhow samreeb dadku ka rabeen ama dowladdu ka rabtay ama Galmudug ka rabtay waxay ahayd dowlad in la dhiso dadku ku leeyahay ku dhammaantu ma ahan in qof walba waxa uu rabo loo sameeyo waa in meel dhexe la isku yimaado ummaddu isu tanaasiso la dhiso wax ummadda u dhexeeya. Waxaana dhaqan noqday soddonkii sano dowlad la'aanta Soomaaliya ku jirtay cid walba inay isbaar meel dhigato isbaaradeedana ay iyadu waxay rabto ku hesho tii iyo mid lamid ah muuqata qaar ka mid ah waa laga soo gudbay maalintii mid laga soo gudbana mid kale la dhiganaya waa mid hadda taagan
sunna waxyaabaha ay ku cabanayso waxa kamid ah oo ay shaaqtay in looga baxay in heshiiska kaliya aanay ahayn in 20 xubnood la siiyo laakiin ay qayb ka ah heshiisku in ay xubnaha sare ay wax ku yeeshaan sida gudoonka baarlamaanka taana looga baxay xaq miyani u lahayn ahlu sunna inay doodo oo cabasho gudbiso hadii heshiis hore loola galo looga bax horta ma aqaan tii waxaan rabaa inaan ku sheego ahlu sunna ma ahan dad caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo khilaafka markii la maqlo la xasuusto ma ahan alsano ana ah ana goladan dhex dhibaatooyinka ka soo dhacday halkankii saab lagu dirray hormuudka ahaa dadka jooga ku jiray brosheeska socda dawladnimada iyo nidaamka aan qayb ka ahay rabaan inaan ka shaqeeyo anoo waxaan ku gadaa jirin aniga iyo rag badan oo halkan jooga qodobka labaad heshiiska hadii la galo heshiis waa xadiga waxa daaha hooskiisa lagu sheegay aniga ma quseeyaan waa had oo dadkii u yihiin walaatan xilbaan taatiga xilbaan waa la bixiyay way kala wariye dadku ku dhirban yihiin la bixiyay raali laga ahaa waxa lagu gatay nabada iyo xalka galmudug laakiin hadda xalkii ma noqon ma la keenin sida muuqata mid kale walaalow shanta qof ugu sareysa galmudug dastuurku meel ay u qoran tahay hebel la siiyo ma jirto doorasho ku imaanaya meesha ka imaanayaana waa la yaqaanaa gudoonkii baarlamaanku waa yimid waa la doortay way u tartamay nimankaas iyaga nimanka kamid ah waa laga guuleystay taariikhdana waa qoran tahay qofka uu tartamay dilay guuleysto baa aqbal loo baahan labada dhiman waa madaxweynayn ku xigeen waxaa loo baahan in la doorto xad tartameen haddii xisbiyihiin dad kuleeyihiin shacbiyad degaan ku haystaan xad tartameen waa loo ogol yahay laakiin aniga banaanka lagu sii madaxweyne ku xigeen ama lagu sii madaxweyne galmudug xal uga imaan maayo kora shaqaynayso waa maasanta wasir waxa ay hadda galmudug meesha ay joogto lagu tilmaamayaa inay tahay heerkii ugu xuma oo aanay muuqan xal waxaana laga baqdin qabaa in arrintu isu bedesho gacanka hadal maadaama laba dowlad oo isbarbar socda dhuusamareeb ka shaqaynayaan gaalkacyana ay tahay budo gaar u tuman maxaa waragtaa xal oo deegaankaas iyo dadkooda lagu nabad oo ay dowlad iyo nabad iyo xasilooni ku heli karaan horta waxaan rabaa inaan ku sheego ilaahay aan kala jeedinaa horta waxaan ka baryaynaa inuusan dhib iyo xabad iyo shida nagu soo celin aqal waa shaqeeyo waa mid midda labaad khilaafka galmudug ka muuqda waa laba rabaa qaadaynaa khilaaf siyaasad lagu xalin karo wax laga hadlo la yaqaan layskaga yimaado la fadhiisto la xaliyo ummaddu is afgarato meel la isku yimaado isu talasulo waxyaabihii la xali karo la xaliyo haddaanu ma qabo gaalkacyo dhib ka jira anuu dhib saas suculus yahay waana dhammaan doonaa haddii la hadbo laakiin xalka ka jira guusamareeb wadaadada inji fadhiyaahi ay u fadhiyaan inji xaal dhammaanaya maahan mar iyo laba iyo saddexna kamaana xalin wax walba oo maanta dowladda soomaaliya hayso haddii la siiyo xalkoodu ma dhammaanayo khilaafkoodu ma dhammaanayo waana waxaan soo tijrabaynay soo ogaanay maxaa yeelay dee ummad iyadu rabtaa inay madaxdii ummadda madax furasho u haysato iyo dad dowlad kaleba isla jaan qaadi karaan xaqiiqdu waa sasaan rabaa inaan ku sheego midda kalena waxaan rajaynaa galmudug dadka joogaa dowladay rabaan in aqal ugu shaqeeyo gudoonka baarlamaanka oo la doortaa maanta galmudug u ah madax inta kalena inay timaada rajaynaynaa iyadoo nidaamka isu dhaqaaxayo waa maadantaha Cusmaan Tardoled oo ah wasiir hore oo ka tirsan Galmudug ayuu kaasi ah saaxiibyal. Sida Galmudug wararkeeda ayaan ku guda jirnaayay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya oo 89 xubnood oo baarlamaan lagu sheegay uu ka dhisay Axmed Ducaale Geel xaaf madaxweynaha Galmudug ayaa 10 ka mid ah caawa oo la soo xariiray idaacadda kulmi ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay is casileen oo ay ka baxeen waqooyiga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ay xubnahaasi sheegeen inay ka yimaadeen ama ay
ay dadka ku nool matalan abd aziz asy abdullah maxamed ayaa ka tirsan xubnahaasi aan socodilayna walaal waxaan sida habka waxu socdaan baa saluugna marka sidaas la aligeed waxaan go'aansanay inaan iscaysilno uma qaraan ugu baaqano in aan waxba ka jirin aan waxba ka jirin galmudug inaan u dhaqdo intaas aan go'aansanay adigoo ah anigoo ah abdullahi abdullahi maxamed xageeba ka tirsanayd oo iska casilaysa galmudug baarlamaankeed way farabateen ma baarlamaanka galkacyaamay kuwa galkacyo